qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka uu noo sheegay nabigeena Muxammed sallallahu calayhi wasallam. Waxaynu ku dhacday saddex nin oo safar galay, kadibna roob uu soo da'ay awgiis ay galeen god, waxaana ku soo dhacay godka afkiisa dhagax aad u weyn. Meesha ayayna ku xirmeen. Intaan u sii gudagelin qisadayda, fadlan janaalka subscribe gare, gambaleelka furo si ay ku soo gaaraan mar walbo aan muuqaal soo gelino barteena YouTube. Mahadsani. Saddexdaa nin waxay aad ugu fikireen siday ugu bixi lahaayeen godka, balse way awoodi waayeen. Muddo kadib ayay dhaheen si kale oo loogu badbaadaayo ma leh, nin walba ha sheego camalkii ugu wanaagsanaa ee uu u sameeyey alla dartiis, oo alla aan barino si dhibkan uu alla noogu badbaadiyo oo dhagaxan alla noogu dulqaado. Waayahay, ayay dhaheen. Midkii ugu horeeyey wuxuu yidhi, alloo waad og tahay aniga waxaan lahaa labo waalid, xoolo dhaqatana waan ahaa. Markaan habeenkii xoolaha keeno guriga ayaan ka lisi jiray caanaha, kadibna waxaan ku bilaawi jiray labadayda waalid. Markii ay dhargaan ayaan sii jiray ilmahayga. Maalin maalmaha ka mid ah waan soo daahay, habeenkii xilligan imaan jiray maan imaanin. Saas darteeda waalidkayga way isugu waayeen, wayna hurdeen iyagoo gaajaysan. Markaan imid guriga, caanihii ayaan u soo lisay. Waxaan la soo dul istaagay waalidkayga iyagoo ilmahayga baahi darteeda lugahayga ay ku oynayaan. Waxaan dhibsaday inaan hurdada ka kiciyo, sidoo kale waxaan dhibsaday waalidkayga oo gaajaysan inaan ilmahayga ka hormariyo. Anigoo caanaha la dultaagan ayuu waaga baryay, hurdadana way ka soo kaceen. Markaas ayaan siiyey caanaha, markii ay dhargeen ayaan ilmahayga siiyey. Allow adiga dartaa iyo cabsidaada ayaan taas u sameeyey, ee allow naga feed dhagaxan. Dhagaxii wax yar ayuu ka dhaqaaqay, laakiin ma aysan ka bixi karin. Midkii labaad ayaa yidhi, ilaahow waxaad og tahay inay jirtay gabar ina adeertay ah oo qurux badan, waxaan doonay inaan xumaan ku sameeyo, laakiin way iga diiday. Maalin ayay iiga soo baahatay lacag, maadaama ay ahayd faqiir oo waxba haysanin. Anigana waxaan shuruud uga dhigay inay ii ogolaato jirkeeda oo aan xumaan ku sameeyo. Daruufta haysata awgeeda ayay u aqbashay. Markii aan rabay inaan gudagalo oo dhex maraayay labadeeda lugood, ayay igu tiri, alla ka baq, isla markiiba waan ka tagay. Waana siiyey lacagtii ay iga rabtay oo ahayd 100 dinaar. ilaahow adiga dartaa ayaan u sameeyey arintaas, ee dhibkan naga feed. Dhagaxii meel yar ayuu ka banaanaaday, laakiin weli lagama bixi karin. Kii saddexaad baa yidhi, allow aniga waxaan lahaa shaqaalo ii shaqayn jiray, waxaan siiyey mushaarkooda. Mid ka mid ah ayaa ka tagay jasadiisa, anigana waxaan geliyey shaqo oo xoolo ayaan ku soo gaday ilaa ay bateen xoolihii oo geel, lo' iyo ari ah, iyo weliba adoomo. Ninkii ayaa igu soo laabtay muddo kadib, wuxuuna igu yidhi, nin yahow, jisadeeda aan kugu lahaa isii. Anigana waxaan idhi, xoolaha kala duwan iyo adoomadan adaa iska leh ee qaado. Wuxuu igu yidhi, adoonkii alloo, miyaad igu dheedheelaysaa? Jisadeeda isii, dheedheel ma ahan, ee waa xoolahaagii, ayaan ku idhi, ee qaado. Wuuna qaatay dhammaantood isagoo xataa hal ii reebin. ilaahow taas dartaa ayaan u sameeyey, ee dhibaatadan naga bixi. Dhagixii ayaa ka qaadmay albaabkiina way ka baxeen, iyagoo Allah subxaanahu wa tacaala u mahadnaqayo.